sentin kole ana ko medo mayri bala qale nayo ogol hada dulku wulu sentin dad ku maanta oo no soo jeedaan waxa la leeyahay golo daayro waxa la doortay waliba xubin ku jirto ku hor mara amid fadhaha loo kiciyay ku jirna laakiin anaga maanta meel ka soo isugu imaado anaga qura ku furna xafladaha inta badan anaga furna marka insha Allah tacala waxaan rajaynayaa inaan wax kasto oo meel wax barasho hadda u baahataan inay ilaahay waayo.